magacaygu waa bashiir xasan jaamac bashiir ciir ale waxaan ka mid ahay waxaan ahay muwaadin u tartamayey booska guddoomiyaha komishinka degmada buro waxaana runtii dhacdadaasi waa dhacdo jirta runtii oo tacadi runtii dee aan laygu sameeyey bositinka dadkii tartamaya aan ka mid ahaa oo soo baxay dabadna waqti kadib uun lay sheegay in cid kale la qaatay anigoo la yeedhay oo komishinku ii yeedheen oo yidhaahdeen hawshaa waad ku guulaysatay wallaahi niyahow runtii imtixaanka waxaanu galay 12-kii bisha maalin arbaca baanu galay interview buu ahaa laba interview bay ahaayeenoo qoladan commissionka iyo qolada xisbiyada testi foraska loo yaqaano ayaa qeybta hore lahaa weliba qolada xisbiyada su-aalaha markaa lahaa oo dadkan muwaadiniinta tartamayay weydiinayey gobollo badan baanu ahayn gobolka tobeer qeyb buu ka ahaada positionkaasa ka banaanaa degmada markaa qeybtaa markii laga gudbo commissionkaa si direct su-aalihiisa caadiga ahaa u weydiinayey muwaadiniinta tartamaysay markaa aniga maalintaa markaanu galay arba khamiistii oo 22-bishu ahayd saddexdii galabnimo ayaa commissionku ila soo hadlay xafiisku wuxuu ii sheegay in aan guulaystay oo ka guulaystay tartamayaashii aan booskaa ku guulaystay waxaa markaa way soo hambalyeeyeen waxay la ii sheegeen booska inaad ku guulaysatay waqti kabacdi qolada inanka h r m-ka jooga ayaa ila soo hadlay waa xubin commissionaire sida ii xaqiijiyay waa commissionkii doorashooyinku yiri commissionkii doorashooyinka ayaa kula soo hadlay maanu ayaa guddoomiyeyaashii kale ee gobolada waa in kuu sheegay gobol maan ahayn gobol qura maan ahayn laakiin gobolada bositiona ayaa kaba saaxil baa ka mid ahayd sool baa ka mid ahayd salaag baa ka mid ahayd markaa ninkii oday guddoomiyihii gobolka sool baan oda joognay isku lambar baan soo garaacay oo aan saacadda saddexdii galab markii soo tukanay oo intaan eedaanka ayaan ugu tegay hudheelkiisa annagoo wada fadhina oo aan kursisaa ugu fadhiistay oo aanu sheekaysanano oo howlo gaara ka sheekaysanano ayaa lagu soo dhuftay saddex minid kabacdiba anigana lay soo garaacay iskula mar buun ahaa dee cadeymihiisiina de runtii waa wax lasoo bandhigi karo waad guulaysatay guddoomiyaha cusub bashiir xasan jaama ahaa waad guulaysatay waxaanas ku guulaysatay guddoomiyaha commissionka doorashooyinka ee degmada buro marka hambalyo dee waynu isu imanaynaa waana duulinna xafiiska insha allahu tacala halkaasu awsha idhigay runtii marka waqti kabacdi 9-kii subaxnimo oo dambe waqti muu jirin waa la baxayay gobolada loo baxayey 9-kii subaxnimo ayaan anigu aan ka soo kacay huleelkeen deganaa waxaan imi commissionka doorashooyinka abaara 9:40 ina isla lambarkii inankii waan garaacay wuxuu kuuri bashiirow bal yaro sug adigu haddii ilaahi ka dhigo insha allahu tacaala waan iska noqday dibaddan ku noqdo waa iska soo howlahaygan iska qabsaday gaarkaa duhurkii markii la tukaday ayaan dib u soo garaacay anugu xafiiska usoo socda wuxuu kuuri waan baxay xafiiskii waan ka baxay laakiin yow komish waxaa ku haystaa qolada xusbiyada adiga ku haysata marka guddoomiyihii saxaabtii kale tartamisa gobolada contragii way qaateen subaxnimadka ayay u qaateen marka waxaanu arkay in dee anigii uun aana weli aanay soo gaarin contragaasi si aan marka contragayga u qaatay wixii dee ahaa iga yaalay commissionka ayaan igu yiri hawsha waxaa ku haysata qolada xusbiyada ku haysta xusbi may sheegi kartaa maya xusbi kuma sheegi kartaa xusbiyada ku haysta wuu yidhi halkaa markii maraysay waan iska rawaxay dheerkiigii baan tegey qoladii xusbiyada oo dhan oo de runtii urtaas igu yar adkayd oo dee xusbi layma sheegin hebel layma sheegin meel gaaraho hawshu tala yma sheegin xusbiyada oo dhan baan markaan garaacay xusbiyada oo dhan markaan garaacay waxaan isku dayey inaan xusbiyadii dee ka war doono warkii ka doono qoladaas runtii aan garaacay oo dee jaransaro oo dee qoladii gobolkayga ayaan dee runtii garaacaydii aan la barakahayey markaa qoladii waxay kusoo celinaa niod bari adigu casaradii ilaa casarkiiba warkii waan helay in xusbiyadu aruur iska bari yeeleen oo dhahdan waa hawsha anagu shaqo kuma lihin waanu kusii deynay waa tartantay waanu kusii deynay waxaanu xog iyo xaal toona anu kama hayno waan ogaaday dee inaan xog iyo xaal runtii aanay ka haynin waqtigaa kabacdi oo ay shabaar shantii tahay oo aan commissionka doorashooyinka anigu kusoo socdo qof muwaadin asxaabtaaba ila soo hadlay telefon bay usoo dhacay telefonka waan qabtay wuxuu kuuri waniha guddoomiyihii oo de habeenkiina anigu dee dadka hambalyeynaya soo hambalyeynaya ka mid ahaa dee telefonka isoo diray waxa uu yidhi waniyow dee qof inan muwaadin oo kale ayaa commissionkii leeyahay guddoomiyaha degmadu ku guuleystay sawiradiisi lasoo dhigay baraha bulshada media lasoo dhigay marka anuma ogi baan ku yidhi hawshii waan la yaabay
يعني كوميشن كينا مركا وركا مهيلين أو وركا دح يعني حسبيون باكو هايستا وركا مهيلين ميل لغا هايستا ما حسبي درو اسكبر يالين ميل لغا هايستا نهونتي دي ما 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 نهيلين مركا ورنك ويقود باهي واه يابي وارتي دي واه فجعيش يقول نغطي والا الوالا حريري لكن اغا تلفنكا اغا باي قادين عيد كلانو دي واهو شانكورو بربالا حريرا مركا اسلا عدو مخرب كيبا وحانو هالي قدوميها كوميشن كدورشوين كعيدية ودا حريران وولي هاي إنن كحس بيضع الرياضي يعني ما نري وان قرعة وتلفون وسودي إنن قرعة استجي إنن كي كلامه قلدي كلامي سو قرعةسي ما دام التلفون بدنا أنا كهينين وان قرعة مركب ويا قبل وين قلدي كلامه دري أيا وش يجو حقي شو يدي إنن كاو حريبي قرعة حس بيضع أيا الرياضي قبصتي لكن أنا ما ننقبصن وح حقي شيء وأنا عديسي صحينا تان كي جسق وسرية قدوميها كمشي كتر شويك أيا حقي شيء تان كي جسق وسرية لكن حسبي هذا قبصري أنا كحسبي هذا قبصري حسبي ذو ما أعتبر قبصري إن إنك كحيلي أيام قاضي وركسي ذا كهلاي وقدمي جي بركا عدي معلن واحد وقالي معلن عدي كحيلي جل قاضي وإنك كحيلي ده ونولي هو شو جا ده وقت كستوتي لي كرتال لما قاضي إن كان ديرن كراه ده مقرن صادق ترتمياشون كم يدها أيوها لكن ده بس كشري أو ده إنك كحيلي هاي نوم بنو حقيقي تنايا ونو هاي أو إنك ده كحيلي markii hore warka ku soo gaaray la yiri inaan kaas ku xigeey de uu joogaso oo aad uu noo xaqiijiyay inuu yiri inuu booska isagu aniga ku xigeey oo qofkii la qaadan la xaq u lahaa de aniga hadii laga bad khaluso sifa kasta baa laga tahay inkii la qaadan lahaa de qofkii wax ugu baahan lahaa laakiin waxa ogaaday inaan maalo marka leey nidaamka marka la eegayo institution kale waa institution madax bannaan ee waa institution ballaaran marka la eegayo umada Soomaali loan order commission wa de de hay'ad ballaaran wey oo umada oo dhan dhex waaruntii cid ugu badan ee horta hawshan waxaan sheegay tacadiga degaysatay waa gudiga doorashooyinka especially qaas ahaan gudoomiyaha gudiga doorashooyinka waayo isaga haystay de waxa weey awooday ilaaha isaga waxa weeyaan lahaa waxaan sheegay de commissionka odaygii commissionka aha isaga odaygii dadkan tartamay de sirulihiisii runtii ahaa marka waxa xaqiijinaya inu gudoomiyaha inay gudiga doorashooyinka koow tacadiga koow ka tahay aan waad soo baxay oo tartamay oo qalinkiisa ku tartamay oo aan qabiil ku tartamin oo aan qof maxaan sheegay qof soo galagalaysan oo aan salaan kale soo marin oo tartamay oo wixii uu xuquuq lahaa la duudsiyay oo cid kale la siiyay cidda geysatay waa gudiga doorashooyinka waxaanu de jira oo dhici karta in de culayse kale ku yimaadeen oo dareesanahay laakiin cidda go'aanka gaari lahayd ee hawsha aanuguna aan ku aaminay ilowmaanan tartanayn haddaanu moodaynay in de cidi meesha cidi ku shaqaysanay ubaday u dhaarteen 4 bilood baa laga joogaa maanta dhaarteen ilaa 3 bilood baa laga joogaa ay lahayn waxaan ugu walaahayaa inaan dhex u nahay ummada Soomaaliland iyo tartamayaasha dadkii tartamayay ugu shaqadii ugu horeysay ee ummada lagu aaminay ama commissionka lagu aaminay waxay waa shaqadii ugu horeysay ee qabteen bay muwaadiniinta inay kala saaraan gobolada oo positionadii banaana ay kala saaraan haddii taa ku fashilmeen waxa su'aal de imaanaysa su'aal la gelinaya sidee uga bixi karayaan ummad dhan oo 4 milyan iyo 3 milyan iyo muddadan 3 milyan iyo dheerada ama 4 milyan ucod bixiyayaala iyo dhowr iyo toban warur oo tartamaya oo cadaalad u baahan oo u baahan in codkooda la hubiyo u baahan in maxaan sheegay ilaaliyo maxaan sheegay sirtooda la ilaaliyo u baahan in maxaan sheegay xuquuqdooda muwaadinimo iyo xuquuqdooda siyaasadeed bal ilaaliyo siday ugu garsoori karaan runtii waa wax suuliga la isweydiin karo aniga runtii aad runtii iigu maskaxdeeda ugu weynaatay way dhici kartaa cid culaysada in meelo kale waan tuusanay in culaysa ku yimaadeen oo dad dee saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliland ay culaysiyeen oo ay aan dareemayo inay ku jireen wasiirada deegaankayga aniga deegaankayga soo jeeda inay ku jireen oo culaysiyeen hawsha culays siyaasadeeyeen oo laba inaan oo tola oo xigaala oo ilmaadeera oo aan waxba dhibaato la isu dhex dhigay oo midna la gumeeyey midna gacanta la qabtay runtii waa arrin aad u runtii waan isweydiiyey xisbiyadana waan weydiiyey su'aashaan bulshada uga tigay ayay xisbiyaduna qayb ka yihiin war sida ugu kalsoonaan kartaa commission ama koox garsoorayaala oo dad muwaadiniina oo tartamaya xaq iyo xuquuqdoodii kala siin kari waayey
سيداد وجود مسير لنا أوصي عصيدات أو مسير لنا أوصي عصيدات أو حسب ليه هاي ونن هن ليه هاي أنا بوسيش كده وبوسيش ير أو قبل وبوسيش إن حلبة دي سيا هوشي سكر بطن حلبة دي سو كير تاي هوشي سكير تاي رنتي لكن مركز الشيء جيو استيك هولدرز تتك أهاي دنيا ياش هسبيرو أوشن ده إيش يجن إيش يكب بالعرم بيرنتي أوشن ده كلي جودي ده كله هن هاي certified صادقون نقول كرتها وسؤال أطالة حسبي هذا إذا أنت على قدميه صاري وأن رنتي إلى ما أنت حسبي هذا رنتي أنا كتشو أبين إذا أنت على رنتي وآه جودي دور شوي إذا قدميه هذا كتير يا حسبي هذا كريابي حسبي هذي إذا أنت على رنتي ده يجو أركيا أيكا مصار رنتي وسؤال يقول تيجي إنه سيدات وكر صنان كرتها laba muwaadiniinka kala saari kara waa inuu intaas oo urur ama intaas oo xisbi uu kala saaro garso runtii xaqiiqda jirta waxa weeyaan horta hawshu way dhamaatay oo wuxuu ahaa waqtigu waxba kaban oola hawshi position kan oo reeri inankii iyo shaqadii hawshu way ugu jiraa gudidana waxa shaqadoodii caadiga ahaa ay u kala baxeen een ma hayn xilli ugu ma siimin xilli aan commissionka tago xarunta tago oo gudoomiyaha saragno war isku deynay xarunta tago أنا كسر بدي بدي جالس أنا قدوني أنا قدومي هاي قديرو إقناعيان وهاب عادي وهاب بروسيجر ها موادني ما وعن دباتو يوم حنش جاي ده تقال منا لكن هاب عادي دوني أنا قرعيو حكومي شكوان سيرتك كسر بدي بدي جالس عاد بعد نفك عسكر توجوش يعني هوا شا عند شرط شقدو دي هستين مركي عسكرتي عن قديش يجلي كروي عن عسكرنا قدر الباب كهيدا همتي أو واحد قف عسكر طاف كذا يديك تي قف نص يوم يجلي قف نكبي حماية حلقة واس الحلقة عن استدي رسلما أنت عقبيس تي هبي نبت كذي وترك بس يكون مشكلة مركا تاسو يجحرت الباب كسو حرت مركي دمنا شقدي بابا لك تي وصبت دي ده هو يجي قبل الله كلا بحي المركا تاسي وان عريس ما هنا ومن تي كروي لكن هوش سوى هول وقت جيونا يرى يجون عيري ديار واحد